شباب وح نقدر حياة هي فكر نقدر حياة هي قاعدة نقدر حياة هي حرير نقدر حياة تحسن الشعب كا وأنا أقولي هاي وأنا اللي يقولي قلنا ما نشوف وح نكره شعر هاي هدي بعيد اللي بسطه هذا الكي وأنا عديي وأنا فكر كي مبدأ يعدي وح نشعر هاي إن هذا اللي قريب بحركة بكين kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo aalaba aad naga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka qodobada aad daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan waxa kamid ah boqor buur madow oo raali gelin ka bixiyay hadalkii qabsaday umada Soomaaliyeed ee uu ku taageeray kooxda Al-Shabaab iyo waliba boqorka oo sheegay in hadalkii uu ka sheegay kulan beeleed uu ahaa hadal kaftan ah si kalena loo fasirtay xilibaan maareeye oo si ballaaran u taageeray boqor buur madow isla markaasina sheegay in la siyaasadeynayo boqorka hadalkii ka soo baxay lagana soo horjoodo dadaalada uu ku midaynayo boqorka beelaha direed haddaba maxaa ka jira xogaha sheegaya in la qorsheynayo boqor buur madow in maxkamad la soo taago kadib hadalkii ka soo yeeray ee uu sheegay in Al-Shabaab ay dowlad gaar ah tahay qodobada kale ee daawadayaal muuqaalka xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah golaha midowga musharaxiinta mucaaradka oo qaadacay doorashooyinka dalka ka socda ilaa 7 qodob oo ay uga soo horjoodaan qaabka doorashooyinka ay u socdaan soo bandhigay haddaba maxaa la gudboon xukuumadda Ra'iisul Wasaare Roble mar hadii mucaaradka ay diideen qaabka ay ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka xaalad xasaasi ah oo dalka uu ku wajahan yahay dhinaca doorashada ayaan idin soo gudbin doonaa sidoo kale daawadayaal muuqaalka waxaad ku daawan doontaan ciidanka PSF oo beeniyey in heshiis ay la galeen madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Dani qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsanaya daawadayaal muuqaalka xilligan ku daawan doontaan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelka subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu aalaaba halkan soo gelino aynu ku horeynay daawadayaal golaha midowga musharaxiinta ayaa war saxaafadeed ka soo saaray shir maalmihii la soo dhaafay uga socday magaalada Muqdisho kaasi oo lagu hadlayay geedo socodka doorashooyinka dalka waxana ay cadeeyeen in waxa socdo aan lagu tilmaami karin doorasho ay tahay boob qaawan oo dalka u horseedi karto qalalaaso siyaasadeed xasilooni darro iyo waliba nabadgelyo la'aan sidoo kale qoraalka ka soo baxay golaha midowga musharaxiinta ayaa lagu sheegay in aan lagu fiirsan karin sida ay wax u socdaan isla markaasina aysan raalli ka noqon karin boob ay sheegeen inuu ka socdo doorashada qoraalkan ayaa sidoo kale lagu cadeeyay in mas'uuliyadda wixii ka dhasha boobka doorashada ay qaadi doonaan madaxda dowladda dhexe iyo waliba dowlad goboleedyada golaha ayaa soo saaray 7 qodob oo ku saabsan khaladaadka uga dhex muuqda doorashada socota kuwaasi oo kale ah kow in laga tagay odayaashii dhaqanka ee xaqa u lahaa inay soo xulaan ergada dooranaya xilibaanada laba inaysan jirin ergo la xulay la diiwaan geliyay la tababaray guddiga doorashooyinka heer federaalna ay hubiyeen saddex in ergooyin laga dhigay shaqaalihii rayidka ahaa ciidanka dowladda iyo dad aan mararka qaar ku haybahayn qabaailka kursiga lahaa afar in loo diiday diiwaangelinta tartanka kursiga xilibaanimo kuraastii hore ugu fadhiyey iyo kuwa kale ee xaqa u lahaa halka la diiwaangeliyey xubno aan soo buuxinin shuruudihii diiwaangelinta shan in ay luntay madaxbannaanidii iyo dhexdhexaadnimadii guddiyada doorashada heer dowlad goboleed kuwaasi oo toos uga amar qaadanayo madaxweynayaasha dowlad goboleedyada halka guddiga doorashada ee heer federaalna uu ka amar qaato madaxda federaalka lix in guddiyada labada heer aysan kala amar qaadanaynin guddiga xallinta khilaafaadkana uu gabay howshii loo xilsaaray isaga oo diiday qabashada cabashooyinka kuwii loo gudbiyana aan si cadaaladda u falin toddoba inaysan jirin korjoogteyn iyo tabin toos ah oo warbaahineed si loo hubiyo inaysan daahfurnaan u dhicin tartanka golaha midowga musharaxiinta qodobada ay soo saareen ay ku qaadacayaan doorashooyinka ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan kulan ay la qaateen ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Roble Cusmaan aw Maxamuud Buur Madow oo shir jiraayid ku qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa ka hadlay hadalkii uu dhowaan sheegay ee muranka badan dhaliyey boqor Buur Madow ayaa sheegay in fasiraad khaldan laga bixiyey hadalkii uu sheegay kaasi oo ku tilmaamay inuu ahaa
هادل او كجيدي كولان بيلاد اسلامر كاسينا وحاو حسي انو هادل كاسي اها ميد كفتان اهان او دهي بقرك وحاو شيغين وسان تاغير سنين عيد كاستا او ديك داتك سوماليه دادي سي هادي اي اهان لهايد قاب ديميد اي قاب كلابا بقرك ايا دنك كلاشت المامي انو اه دقوحوني هاي ديباتا دي هادل كي او شيغي لوغو جيستي وزيرو اي سياسين كسو جيدو بيشي سا اي كاقب غلي سودوين تي سا بقر بور مدو ايا شيغين وسان اساد كينين ان سيدا سياسين تقار بلسي او راليقرين بوحدو سينا يو شعب كسوماليه دي ديبصدي هادل كي دوان كسو ييري انا سيحيطان كسامييو هادلان هوري اوغا ايدي قادة بيلات aan runtii waxaan ka xumahay in loo jeediyay hadalkaygii meel aanu gogolciis u ahayn meel aanan u jeedin in loo jeediyay amal siyaasadeey hadalkaygii hadaan inta ka gudbo anigu halkan waxaan u imid nabad iyo inaan cid nabadeeyo iyo inaan isu soo dhaweeyo oo walaaleeyo inaan shacabiga kala fogeeyo ama shacabi dhibaateeyo ama cid dareen iga qaadato umaan iman waana ka xumahay in hadalkiisa kale loo jeediyay dhaqankayga aniga waa la yaqaanaa waa nabad iyo isu soo dhaweyn weeye waana wixii aan dhaqanka una faray iyo islaamnimadu ay nafarays anigu hore aan u cadeeyay cid kasta oo dhig daadisa ama dhaqan ku daadiso ama siyaasada ku daadiso ama diin ku daadiso inaanan marba anigu taageersanayn waana leegu yaqaanay waana ka hadli doonay waan ka hadli jiray shabaab wax naga dhaxeeya iyo fikir naga dhaxeeya iyo qaacida naga dhaxeysa iyo xiriir naga dhaxeeya taasna shacabka waana ogyahay waana laygu yaqaanaa mana jirto mana aaminsani waxay aaminsanyihiin taasina waxa weeyaan inaan ka hadlo fikirka waxaan joogay waan ka hadlayay waxay ahayd qadabeeleed qadabeeleedka madaxdhaqamiintu madaxdhaqanka siduu markuu isu yimaado wuu kaftamaa kaftan beeleed buu ahaa qadabeeleed bay ahayd waanu kaftamaynay waan hadlaynay hadalkayga gundhigiisa maanta wax weeye waxalla wixii dad ehel ahaa ee dhibaato mabaadi loogu geystay mid diineed loogu geystay fikir cida aaminsan tahay oo aanan aaminsanayn loogu geystay qarax lagu sameeyey la dhibay aad iyo aad baan uga xumahay hadalkaygaasi muu ahayn dhiirigelin aan dhiirigelinayo mabaadida aan u aqaano inay mutadarifnimo tahay inaanay sax ahayn aan u aqaano inaan dhiirigelinayo maaha xaasha sidaa ma yahay waan ka xumahay rag siyaasiyiin oo aniga beeshayda ahaa oo wasiir ahaa oo aniga iigu yimi inay iska garab taagaan oo isoo dhaweeyaan in soo dhaweyntoodii lagu xagaagtay hadalka aan odhanayay miday ila lahaayeen ma ahayn wasiirada iyo siyaasiyiinta meesha joogtay kaftan bay ahayd kaftan qadabeeleeda bay ahayd oo la yaqaano cid walba garan karto wixii iga keenayna waan sheegay waxaan kaloo aada uga xumahay in lagu xago ama lagu janjeeriyo dadkii daxiyada ahaa ama dhibanaha u ahaa dhacdooyinkii dhacay isdaba joog ahaa inaan raalli ka ahay taasina ma jirto raallina kama ihi waa nacdaynaya si kaleeri haddii loo qaatay inaan anigu dowlad aaminsanahay shabaab anigu dowladu ma aqaano uma aaminsani waxaan jeclahay anagu oday dhaqameed baanahay siyaasiyiintu wax badan ayay jeceshahay inay is-adadkayso shacbigii waxaan arkayay media in la kiciyey in la leeyahay nin dhiiggii dadka ku raaxaysanayaa magaalada yimi waxaan ka xumahay beelihii iyo dadkii isoo dhaweeyey ee sida milgaha iyo maamuuska loo soo dhaweeyey ee aniga sharafta iyo milgaha ila dhinaca taagnaa in la xumeeyo soo dhaweyntoodii iyo dareenkoodii aniga lay tuso inaan dadkoodii iyo dhibtoodii aan ku raaxaysanayo taasna waan ka xumahay waxaan kaloo jeclahay haddiiba cidi dhibsatay hadalkayga waan cadeeyey waan fikirkayga mabdaayga cadeeyey waxaan jeclahay shacbigayga si aan u kasbado oo shacbiga aanay dana siyaasadeed noo dhex marin aan ka duulayo inaan raalligelin buuxda ka bixiyo arrinkaa.
هذي بالله لبستي عدي لبستي أما اللي بناها هاتو أما أهلها هاتو عد كستو قاطي سوا حلي وما تشيدين وما تشيدي كرو وحيك سورو بنا ماها أركار هالقلي ما كان عيدان كا PSF مامولكا بونتلان ايا بينيي وراركا تلماما يو اني هشيس لقلين مدحويناها بونتلان سعيد عبدالله الدنيس لماركاسنا ياقبلين اسبدل كاو مدحويناها سمييي كوحدا سعيد دني تاغيرسان ايا وحاي شيغين ان عيدان كا PSF اي اقبلين عدسيغا مدحويناها بونتلان سعيد عبدالله الدني بلسي عيدان كا PSF ايا شيغي ان وراركاسي اي وحبا كمجران يهين oo isan heshiis la galin Saciid Cabdullaahi Dani arintana wali halkeeda ay taagantahay Dani ayaa isagana dib u celiyay ciidan uu dhawaan dul dhigay goobaha ay PSF ta ka degantahay magaalada Boosaaso isimada hoggaamiyaha dhaqanka Puntland ayaa dhawaan la xiriiray hoggaanka ciidanka PSF ta iyo Saciid Cabdullaahi Dani labaduba waxaan ay u sheegeen inay mas'uuliyadda qaadan doonto cidii gacan ka hadalka bilowdo balse waxaa jira warar tilmaamaya in kooxda Aran Jan ay ka go'an tahay in awood ciidan lagu kala baxo waxa magaalada Garoowe ay ka direen nin la yiraahdo General Jimcaale si uu PSF ta ugu weeraro magaalada Boosaaso kadib markii ciidankii halkaasii u joogay ay diideen in ay weeraraan PSF General Jimcaale wali ma uusan tagin Boosaaso deegaanada dhexe ayuu wali diyaar garow ka wadaa laakiin waxaa la xaqiijiyay inuu ka cagajiidayo inuu dagaalkaasi hoggaamiyo ciidanka uu wato ma tira badno marka la barbardhigo ciidanka PSF ta Saciid Dani waxaa la sheegay inuu la xiriiray ciidanka Mareykanka ee Africom oo iyaga bixiyo tababarka saanada iyo tababarka la siiyo ciidanka PSF ta oo hadda ka hor yimid habdhaqanka Saciid Cabdullaahi Dani waxaa la sheegay inuu kala kulmay jawaab aan fiicnayn oo ah inuusan weerari karin ciidanka PSF ta ayna ka saxan yihiin go'aanka iyagu ay qaateen حلبان محمد عبدي حير ماريه او شر جرايد قبطي ايا آد او دليلي ابابل کا قدوميه كحوغين كدنك امنيه ايا سياسة دا قبل كبنادر علي يرع علي اي كدنك اها بقر عثمان او محمود بورمدو بقر كاني وامد نباديد ما اهان نن لغشا كيسين هاي وحيابها آد كجا افين ايسان ايو يري ماريه شر جرايد او قبطي ماريه ايا وحا او آد او عروضي هادل كالالب ايكسان ايو بقر بورمدو او شاقي انو يهي نين آد او ناكسن حلبان ماري ايا تلمامين بقر بور مدو او رالي قلن كبحيي هادا لدي اللار نبصدي بلسي آد او مودو ان لغا شقين ايو ان لباب ايو او احرما سياسة دايد لغا فايدستو حمين تحرير كبالاها مقدشو ايو كوا وقوي سدو كالوحو ان تاسي كسي داري ان سياسيين تاويراري بقر بور مدو اي او بدنايين هال بيل كوا كسو جيدو wanaag ayaan u haynaa buu yiri walaalaheen iyo dawladda aan ka tirsanahay waana amaanayna sida walaalaheena reer Muqdisho ay u soo dhaweeyeen boqorka balse iminka talaabada la qaaday ee boqorka siyaasiin qaar ay ku weerarayaan ma ahan mid la aqbali karo ayuu yiri maani raxiim xalay ila shalayto waxa social media ama warbaahinta bulshada ka socday waxyaalo runtii tacadi weyn ku ah بقر أنك أكتايدا شرف وين كله ورنتي وليبا داد مسؤولين مسؤولين دولة ديد أي آد يا آد وأباب ليان هذا اللادا كتشرا ورباهين تبولشادا بقر كاللغاشي يغي وانو نكونا حقوقا لنا هاي إساقنا ويديني نقوب قادة بيلادا وضيقو كاشي يغي oo aan ahayn sidoo hadalkiisa cadeeyay intaanu ereyada hadda wax laga tabanayo aanu sheegin inaanu shabaab iyo argagixisada ku mabaadi ahayn laakiin si darro waxa ah hadalladu intii doonto waxa laga tawdo laakiin dariiqa propaganda ee beenta ah ee tacadiga ku ah dhaqanka aan dhowr dhaqanka noo dhowrso ayaanu aad iyo aad uga xunahay waxaad moodaa dadka qaarkiis uu ka mid yahay gudoomiyaha amniga ee gobolka Banaadir inuu hab siyaasadaysan oo qorsheysan oo abaabulan oo fangareysan hawsha u wado waxaan filayaa boqorku inuu maanta hortay saxiitaan ka sameeyay ama dareenkiisu siduu ahaa bulshada Soomaaliyeed u fasiray
وعد مودة إن إن لقاش قينا يو وناقة بيلها الدريد هل كان بقر كويمد إلا بابي وحسياسة يسر أيه إن لقاش قينا يو حليل كوناكسن بيلها الدريد يبيلها مقدشة ولا حياة إلا بابي سياسة يسر لقاش قينا عنو كدقينا انت عدي الدنبال لوغ يستو بغر كي يشرفتيس بغر كوالا يقانا بغر وحيالها كو شايفين انسان لوغ الشاكيسان يهي ماها وبغر نباديد يستي افريكور النباد كسميي ميل كستو اللي كسو عدو تشوتيي مدعي كارتوين ودي رقليو لقنا دار قيح سدا اما وحكا اميسي يوونو الشاقي هذا الكيسة كهربو الشاقي تدوينها مقدشو وأنا مدبداً لو داعيني حنونك أيوجي أيوة ستأرجع جسده وحنو لنا يلا إذا خلدي سياسة ده ترى يدور شوي إنك دنا لقلي هاي يلا إذا خلدي شرف كي كرامة وبقر هل كان كم مدني هاي سوماليا كم مدني هاي يان ضد وحمقرتاه داوي حرير كونك سنة لنا هاي يان ضد وحمقرتاه داوي لكن مقدشو يا سياسيين تا سوماليات كارهان كوانو حالي كدرين كوحاهان انو ابليهين نغا مقبطو وحاي حالي سميهين بيل بانو كده حركين انو بدنايد تدكي ابليهي وراركي سوشال ميديا وناك بانو هاينا تدكي والعال حيا وناك بانو هاينا دولة أنو كتير سنة هاي يدك أن كتير سنة هاي إن النبض يوناك هلان بقر كنا تاس بهال كانوا شو جاه شرف كيسة وحلم يجيلي كرو كرامة دي سدد عن قارين ما شايفين كران وأمانة إن سيد دتك ولا لها يا جا أبدا المقدش يوشو دويين بقر كمركو هالك نجيب ولينا سيد بأمسين لكن إنك هون أولي ما قعد دولة ku qaraabanaya waa in laga qabto umada intaas ayaan ku soo gabagabeeyaynaa daawadayaal muqaalka aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka tan iyo inta aanu dib ugu kulmi doono muqaal kale waxaanu iminkii idin kaga tageynaa sidaas iyo nabad gelyo